iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay abaaro baahni ka jireen qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland ayaa dadka iyo xoolaha deegaanka qodayax ee waqooyiga magaalada Ceergaabo waxa soo food saaray biyalaan iyo abaaro waxana goobtaasi markii ugu horeysay la gaarsiiyay biya dhaamis kaas oo ay ugu deeqeen qurbajo ka soo jeeda deegaanada waqooyiga magaalada Ceergaabo sidoo kale dadka deegaanka ayaa Star TV u sheegay in ceelkii kaliya ha ay biyaha ka heli jireen oo gabi ahaanba yareeyay biyihii laga heli jiray taasina ay sababtay in dad iyo xoolo tiro badan ku oomaan waxayna baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyo qurbajooga deegaanadaasi anigoo ku hadlaya deegaanka wadayax degan ee waxaan jaaliyadda nimanka qurbajoogta ee haddii laba ku rooyahay ee biyaha noo soo daayay waa noogu deeqay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa idinna biyaha noogu deeqdeenna waa qaboojin aanu idinku mahadnaqaynaa sidaasaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa anigoo ah guddoomiyaha tuulada Karin kuna hadlaya afka guddida iyo afka deegaankaba horta marka hore awalan qurbajooga ciidan ka soo jeeda ciidan ummado badan baa dega waa meel la wada dego waxaanu aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinaynaa biyahan ay halka keeneen mana aha dee kuwa ay dadkani ku baahi beelayaan laakiin dee waa un qayb bay ka yihiin dadaalka la wada ee xukuumad iyo cid waliba wada kuwa xukuumaddana waa sugi doonaa insha allah leeya ka baxsa gobolka Sanaag baa riigaga la isdul saara dadkani kaba maarmaan marka aa aragteen biyaha ay xooluhu cabayaan oo meermeera oo khatar ku ah caafimaadka dadka iyo xoolahaba in riig loo qodo dee waxaanu maqalaa dalka waa la horumariyey waxaana socda biyihii meermeer baanu cabaynaa weli waxaanu leenahay dee madaxweyne aan horumarka qayb ka ahaano waxaa yaala meesha tan baahi biyood baa taalla degan waqooyiga Ceergaabo ceelal ma leh jiiddaasoo dhan marowda hadday tahay oday hadday tahay suru hadday tahay waa duni oomana aweeyo oomana biyaha cirka iyo biyaha Ceergaabo biyo u soo joogaan oo madaxweynaha ka codsanaynaa dadka in hoos loo eego lana waraabiyo riigna dowladdu ugu deeqdo xildhibaan Cabdi Warsame waa xildhibaan laga soo doorto deegaanadaasi isla markaasina booqasho ugu tegay dadka deegaanka qodayax ayaa ka hadlay biyo la'aanta iyo biyo dhaamiska ay gaarsiiyeen halkaasi talabaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogtan soo bixisay biyahan laakiin arrintii waa la wada cabay biyihii oo halkan markay yimaadeen qaabkii aad ku soo bixisay qaab ka bedelan bay ku baxeenoo jiidda deegaankii wada degi jiray wuu wada cabbi Soomaali ciddu danaba ahaadee dadka kale qurbajooga sida dadkaasi ay isu abaabuleen jiidda u soo haraatireen ugu soo deeqeen waxay markay awoodayeen inay iyaguna sida gobolka ay isu qaakaashadaan kama hayno xukuumaddu wixii ay xaqa ugu lahaayeen dadka jiiddan dega marka laga reebo wasaaradda waxbarashada run ahaantii iskuulladeedu way ku haysaa gacan wakaaladda biyaha khayraadka biyaha waxaan ku codsanaynaa meeshan waa meesha Ceergaabo ugu dhow waana meesha ugu haraadka badan riigagan dalka laga qodayo waxaanu leenahay halkan waxay ku nooshahay noloshu halkii ay ka bilaabmaysay ceelka meermeer aanu maanta soo aragnay biyihiisa wax kasta oo caba waqtigan oo kale markay tahay way ku xanuunsadaan cudurrana way ka dilaacayaan marka waxaan codsanaynaa in riig jiidda loo qodo gabagabadiina waxaa halkaasi ka mahadnaqay dadka deegaanka ee la gaarsiiyey booyadaha biyaha kuwaasi oo laga daadguraynayay gudaha magaalada Ceergaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Fugaanarga Xorta Star TV deegaanka wadayax ee waqooyiga magaalada Ceergaabo.